barakaatuhu waa walaal kiina ama saaxiib kiina yubertiij isku soo noqod wanaagsan muddo badan ayaad hawada ka maqneen haddana isku soo laabanay maanta casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay brevectomy to EVC plus adigoo brevectomy haysatid sida ula soo bixi kartaa mobile numberkaaga sim kaarkaaga sida ugu soo bixi kartaa ha degdegin anaa hadda kuu fasiraa casharkaas insha allah please muuqaalkan sii share great like sir subscribe na noo dhe channelka insha allah kunki wax yar ayaa noogu dhiman waa mar dhowa dabal digi doona marka brevectomy ayaa soo furanaysaa brevectomy marka soo furatid baa sawirkaaga iyo ID-gaaga adiga ayaan garana adiga ayaa garanaysid aniga hadeer baa sawirkii waa gelinayaa okay baa sawirkii waa gelinayaa okay baa sawirkii waa gelinayaa adiga baa sawirkii aad gashanaysaa marka adina qofba ID iyo password uu ku leeyahay okay ana waa gashtay login ayaa leeyahay marka saas ii soo baxo waa ujeedin hadda waa ii imaaday okay markoo imaaday waa ujeedin kan koowaad waa G lacagta loo yaqaano kan labaadna waa lacagta dollarka kan kalena waa euro labada euro iyo dollarka waxaa qaalisan euro waa qaalisan laakiin ana hadda dollar ayaan isticmaalayaa oo waa ujeedin 28 ku jirto marka su-aasha muhiimadda casharkeena waxa waa sidee loola baxaa brevectomy EVC-gaaga balaa sidee loola baxaa mase haddaad haysatid mastercard sida lagu xirtaa marka EVC plus ayaa ka hormarina si loo baxo waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay deposit ayaa tegaysaa inta waa ujeediin afar option oo ku taalo option koowaad waa cash terminalis waa ujeediin cash terminalis oo soo laabanaynaa kan labaadna waa bank wireless okay waa ujeediin asna e-fuger waa ujeediin asna kan ugu dambeeya oo ah certified partners waa ujeediin asna oo ah websaydyada oo online ka sida loogu soo bixi karo macnaha oo websaydyo waxaa jiraan oo online ah oo lacagta kugu kala bedelaan waxaa ka mid ah flash exchange dot money waa badan yihiin ilaa waa waxaa waaye konton ku dhawaad haddees konton ka badnayn waa ujeediin waa iska socdaan waxaan waa waxaan dhan websaydyo kugu kala bedelaa waaye inta waxaa ujeediin 50 centis dot pro okay waxaan dhan ujeediin wax soomaaliya lagama helaayo waa wadamo shisheeye laga leeyahay marka adiga ha isdhibin kan koowaad oo ku qoran tahay cash terminalis cashkaas terminaliskaas ayaad ku dhufanaysaa markaa ku dhufanaysid waa ujeediin meeshan waxaa ku qoran top account ku qoran akoonka haddii se euro lacag kugu jirto euroga soo baxsay haddii jiida kugu jirto saa bilaaw ku soo sheernay jiida ka soo baxsanay haddii dollar ku tahay akoonka rabtaa doornay akoonka lacag kugu jirta doornay ana ujeedaa si otomaatig waxay soo bixi kii dollarka ahaa 28 ku jirto okay 28 ku jirto inta amount ee gelinay lacagta la bixisay ay gelinaysaa ana hadda waxa ugu jirto 028 ugu jirto okay inta waxa gelinaysaa sim kaarka wadatid haddeer ayaa gelinaysaa si otomaatig ah lacagtu kugu soo dhacaysaa adigo oon wax lagaa goosan wax yar oo bisintiyaal kaa goosanaa bis waxaad gelinaysaa lambarkaaga kale waxaad ka hormarinaysaa 252 ayaad leedahay 7 4 2 6 9 lambarkaas ayaad waxaad gelinaysaa okay 3 9 4 9 4 kale ay nooc lambar ani waxaan waa iska tijaabo lambaradan lambarkaaga tagshanaysaa toos ayaad kugu soo dhacaysaa waxaa dhahaysaa create order si toos ayuu kugu soo dhacaysaa muuqaalka xaqiisa la siiyo hala sii sheer gareeyo fiidiyogana maanta intaas ayuu ku egyahay assalaamu calaykum.